waftigan uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi booqashada ku tagay dalkaasi Kenya oo ka sugnaa habeenkii xalay ayaa maanta waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda dalkaasi ugu horeeyay madaxweynaha dalkaasi Kenya kulamo gaar-gaar ah oo qaatay waqtiyo dhaadheer sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yasiin Maxamuud Xiid Faratoon ayaa ka warramay in kulamadan labada madaxweyne oo qaatay saacado badan iyo kulamo kala duwan oo ay gudiyada iyo waftiga la socday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la yeelanayeen madaxdaasi Kenya ay u socdaan weli waxaan wasiirku sheegay in ilaa maalinta berita ay socon doonaan kulamadan iyo shirarka kala duwan ee u dhaxaya madaxda Soomaaliland iyo kuwa dalkaasi Kenya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sidii awlba looga warhayay waftigii uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland weli wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya magaalada Nairobi haddii aan maanta war iyo ka bixiyo wixii maanta qabsoomay saaka sagaalkii marka laga bilaabo ilaa saddexdii galabnimo waxaa lagu jiray waftiga uu madaxweynuhu hoggaaminayay iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo shirarkaasi isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan waxaa ka mid ahaa kuwo labada waftiga iyo dowladda Kenya ay si kafool-kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayay waxaa ka mid ah kuwa si gaar-gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen waxaa ka mid ah kuwa guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo ay sarkayeen shirarkaasi weli may soo afjarmin ilaa iminka way socdaan berito weli waxaa ballansan madaxweynaha labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u balansan yihiin iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keliya wada hadlayay beritana sidii bay u balansan yihiin taa iyo mid lamid ah isla mar ahaanta gaabta waxaa ballansan waftiyadii wasaaradda iyo maxaa hato khubarada kale ee reer Soomaaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afkartay hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa ka foolkafoolka labada waftiga iyo dowladdu ay isaga arkeen marka maanta sidaasaa wax u qabsoomeen imikana waqtigan aan hadlayo waxaa bilaabmaya shirarkii guddiyada qaar ka mid a oo la isla eegayo waxyaalihii halka la gaarsiiyey iyo sidii looga sii loo sii ambaqaadi lahaa waxaa jirayana xaflado iyo soo dhaweyno iyo bartiqaadyo dhici doona ilaa caawa beritana arrimo sidaasay u soconayaan oo ay halkaasi ka sii soconayaan.